dadka oromada ethoobiyaanka ah ee ka ganacsada somaliland iyo ethoobiya ayaa maanta baaq u diray ra-iisul wasaaraha ethoobiya mudane aabay axmed waxaanay ka codsadeen si degdeg ugu soo diray gaadiid ama diyaarado baaqan ayaa wuxuu dabada ku hayaa kadib markii shalayta ay shaqaaqa ka dhacday caasimada dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya ee jigjiga halkaasi oo ay iska horimaad ku dhex maray ciidamo ka socda dowladda federaalka iyo ku nayi booliiska ee taageera madaxweyne cabdi maxamuud iley dadkan oo ku sugan magaalo xuduudada wajaale ee xagga somaliland ayaa waxaa kaloo ay mahadnaq u direen madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse bixi cabdi waxaa kaloo ay ahbali mahadnaq u direen booliiska ciidanka jamhuuriyadda somaliland oo ammaankooda sugay si kastaba ha ahaatee dadkan hadalladoodii ka mid ahaa sida aye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu somaliland waa ka somaliland baan joognaa iyagii baa na taqabalay waa kaa iminka hotel baan joognaaye xagga meeshaa joognaa alaabteena waa laga qaatay annaguna ciriciri baan ku jirnay waxaan ku jirnaa waa kaa wadarkaysiinay iniguna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إثيوبيا رادو من أرنب ويا سديسا جرا ربشا جرا جاني ميشا تاني لين بيان مخينا لين زرفم تين وتين لين تومامنا لبودان سومالي لان دي سين سومالي لان دي تي وري سومالي لان دي نوري هي سين نوتي سين جرا وان تكيا دي نانون جي نوتي أرنب بودي نبا كان يلدم نسلا سومالي لان دي نوغا سباتي وان تعرف بيجا دانيا سبانا يجرا تي. aniga magacayga waxaa la yiraahdaa mustafa ama muuse xasan waxaan joogaa magaalada togwajaale waxa soo qaxay dadkii ethoobiyaanka ahaa ee jigjiga dhibaatada ku gaadhay intee ka hor dad baayac mushtariya oo kale ayaa jooga magaalada oo ka cabsoonaya wadada maritaankeeda markaas safiirka ethoobiya u jooga somaliland ee halkiisa jooga waxaan ka codsanayna in dadkan dhaafiyo wadada oo geeyo nin walba gurigiisii taasaan ka codsanana wasalaamu calaykum waraxmatullaah wani ñaannu wani raadu ma jiru wani qabanne ne wani jireef sida daraadeed waxaan cunay waxaan dhana ma haysana inaan nabadi aan dul aan wata kana ku wana rabna oo tabeenyu nu tukabnu saoli tado gayanu zarafamne ze tu raajira wixiyaan wadeenada intaa soo socora dadu sawir ka doonaysa mangistiin kun eda akka gaariti policy nu ramadi asitna ki aan nu bonus ki samalan xaalada si fiican buu garasay noo bari noo soo dhaweeyay noo ilaaliyay nigala tura mangisti geynyaan u yeni amman tan ka nagiyan polisi nu romadeni nu gol chamber banna mangisti somaliland dila badi patti khabaja isara im kitan nu hagala tomu mangisti somaliland dila khabare da polisi nu romade polisi magina geynya bi nu le wolin ega qabenya geynya nu ega odonam to kontu kamin gammachudan as nu jiraachi se jirra wana som dowlad somaliland si fiican manu ma daqan ama dama inay ilaalisay si fiican oo ilaalisay si fiican manu ma daqan asha anaga intii aanay hantidanadi iyo anaga inaba gelinina si fiican ma daman wax qaad si fiican manu ma daqan ha dowlad ethiopia farin u diray sadar ee soo saaray ethiopia ma jira maali erga mal dowlad u diray ee mooto man ethiopia ada hada taman nu hanka masjid nu ana jarte akka khara gala khara nu gode nu gol ci barbanne dowladda ethiopia waxaan ku codsanaa imika inay diyaaradno soo dirto ama ay mahoyso wadankii waan ka kanu imaadeen nabad aan nolo hadda saacadda kala barbaaci saateen akka aman tan ku dhex barbaanna ala yaaday saacadda jiraan tiyaado inay jiraan saacadda naxdeeda muur saacad murgaan ku dhex jiraa imika la soo gaaro oo nabad aan nolo hooyo wadankan ka codsanaa dowladda ethiopia si kastaba ha ahaatee dadkan ayaa ilaa weli imika waxa ay ku sugan yihiin magaalada wajaale ee daanta sokeye somaliland waxaa cabashadooda ka muuqatay inay gabaabsi ku tahay cunnada iyo sahayda ay siteen taasi oo ay ka go'ayso cunnada oo ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gardaag degdeg ah oo xagga raashinka ah shaqaaqada ka bilaabantay kililka soomaalida ethiopia ayaa weli sii socota waxaana maanta ay gaadhay
ismaamulka magaalada Diray waa bade telefishka badacas wajaale.